ilaa shalay toob xabaraha bulshada haystay oo dadka warbaahintu ay qaada dhigaysayeen madaxweynaha way casuumay golaha wakiilada macnaha may sameynayn kuwa joogay iyo kuwa diiday toona laakiin waxa macna sameynaysa oo dadku inta badan ka hadlayay waxay leeyihin ummaddii sibay abaaro ugu furan yihiin waxaanu ognahay dadkeenna inay kadeedan yihiin waxaanu ognahay waqti adag ku jiraan waxaanu ognahay in dhibaato badan jirto waxa macnaha sameynaya waxay ahayd kuwii tagay iyo kuwa maqan iyo kuwa jooga labada gole waa 146 xildhibaan baa fadhiya madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo 30 wasiir oo jooga waddanka ee ka taliya ku-xigeenadooda waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah in bal haddii ay ummadda madaxdii ummadda yihiin oo ay mas-uuliyad hayaan ay ummadda mas-uul ka ahaan yihiin oo kuwan golaha wakiilada sheegay inay dadkii soo doortay ay dadkaasi u kaydane baqtiyaha ay yihiin in maanta bil hal bil ay mushaharkooda dhigaan baa lagama maarmaan ah ama madaxweyne ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado dadkii ummadda matalayay waxaan leenahay war hal bil mushaharkiina intaa dhigtaan dadka ha loogu gurmado oo ha lagu caawiyo calaf xoolaad iyo cabitaan iyo biyo wax loo siiyaba ummadda ha loogu gurmado haddaa ummadda dan ka leedihin oo leedihin madaxdeedi baa maa laakiinse macno ay samaynaysa qadan tegay iyo waan diiday ka diiday iyo ka tegay toona macno ma samaynaya isku soo duubo ummaddan waxay u baahan tahay wax caawiya ummaddan waxay u baahan tahay wax u gurmada ummaddan waxay u baahan tahay wax isgarab taaga ummaddan waxay u baahan tahay wax wax tara ummaddan waxay uma baahna siyaasad iyo la siyaasadeeyo maanta dadkan kadeedaniye waxaa laydinka baahan yahay car annagu waxaan idin leenahay waryaalahay dhiga mushaharkiina bil hal bisha aynu ku jiray mushaharkiina dhigo ummadda la ugu gurmado qolada kulmiyada fakaysi waxbay ka sheegaan nin baa odhan jiray markuu arka dadka ladan ee masaakiinta aan eegaynin ay wax la isuxuu lahaa dalaa dalaa diirta dooga cuntay markaa dibirtaa dilaacda saaka anugu dadka hadii jir magaalada dhexmara waan saaka waxaan soo raacay basaska basaskii 500 shilin baa lagu kordhiyey waxay ii sheegeen baslayaalaan wareystay inay dhahdaan anagu ma doonayno kordhin inaanu dadka ku kordhino transportationka iyo wax hadda nagu raacayaan laakiinse xukuumadda waxay usoo jeediyeen sida ii sheegeen in ay ilaahdeen 4 booyado iskaashatadoo isticmaasho shidaalkeeda cashuur dhaaf nooga sameeyo umay suuro gelin xukuumadda waxaan leeyahay baska kacay iyo abaarta taagan waa mas-uuliyaddiina iskaashatooyinka basaska dadkii masaakiinta ay raacayay maxaan ku dhahday lacagtii kor loogu qaaday markaan dowladdu waxay cashuur dhaaf ka weynay dowladda hoosaan ugu tiri waan daa kordhisa 500 shilin marka waxaan leeyahay cashuur dhaaf u sameeyo basaska iyo deed gaadiidka yare ku iskaashatay soo iibsan karaya shidaalka afartooda booyado cashuurta ka daayay dadku waa aragtan xaaladda ay ku jiraan macna samayn mayso in dhibta kale sii jirta waxa weeyaanba markii baskii 3000 loo dhiibo dadka 500 shilin buma hayaan 500 baa waddanka ku yarba waan soo raacay baskaasoo saaka 500 buu waayay qof buu 500 u celiyey dee ama 3000 bay noqon ama 2000 bay noqon daabacaadii lacagta 500 meesha way ka baxday oo way sii dabar go'aysaa lacagtii lacagta kordhiseena dadka kordhiseena ilimka amar dawliya buu kusoo baxay dad baslayaasha iyagu cabashay idiin keeneen ka dhaafa 4 booyado cashuurta ama shan waxay soo iibsanayaan inta dee xaaladdu isbedelayso xaalad baynu ku jiraa baan leeyahay qolyihiina shalay isu tageen waan ku noqonayaa mushaharkiina laydinka baahayana ummadda ku caawisaan laydinkaba baahnaa inaa igu sawiriyo isla wareegaalaysitaan waan qadeeyey maan qadeeyni.